waa dumis qaranka la duminayo oo dadka la isku dilayo. Golaha inuu ama si sharci ah u celiyo oo uu ku celiyo golihii soo gudbiyay ama uu si sharci ah isu dhaafiyo ayay ahayd oo uu codeeyo. Sharci iyo cod baa dadka dimuqraadiyad baa lagu kala badiyaa. Ma lihiin dalalkii xoogga iyo xabadda lagu kala badin jiray. Shirgudoonka iyagu waxa weeye xildhibaano annagu aanu dooranay oo ka dhignay guddoomiyaal ka dhignay weeyaan. Xaq uma laha waxaanan ogeyn inay gudbiyaan. Magacaygu waa xildhibaan Muuse Ibraahim oo Nuur ka tirsan golaha guurtida. Waxaanu arkaynaa arrin qaldan oo ka dhacday golaha guurtida shirgudoonka iyagu sameeyey. Xeer baan horeyley ka soo gudbay si sharci uga soo gudbay golaha wakiilada oo u soo gudbay golaha guurtida. Labada gola wada shaqeyn bay leeyihiin, si sharci bay u wada shaqeeyaan. Shaqada dalkana waa labada gole ee xeer dejinta. Xeerkaasu ilaa imika wiig buu yaalay, maalinta 10-keedii baa soomaa. Ilaa intaa uu yaalay waxay ahayd markaa in golaha la horkeeno, golahu inuu ama si sharci u celiyo oo uu ku celiyo golihii soo gudbiyay ama uu si sharci ah isu dhaafiyo ayay ahayd oo uu codeeyo isaga oo waajibkiisa gudanaya. Labadii midna may dhicin. Waxaanu arkaynaa xeerkii oo kartoon inta lagu soo qaaday la yaalo labada gole dhexdoodii baanu arkaynaa. Waxaa la sameeyey arrinta shirgudoonkayaga ayaa sameeyey arrin golahu raalli ka yeena maaha, arrin aanu ogolayna maaha. Waxaanu leenahay taas waxay dhaawacaysaa wada shaqayntii labada gole. Waxaanay ahayd xeerkan sidiisaba xeer xasaasiya. Waxay ahayd in golaha 28-ka xubnood la horkeeno oo ay rayigooda saliimka iska weydiiyaan iyagoo eegaya danta qaranka. Markaa shirgudoonkayagu waxa weeye xildhibaano annagu aanu dooranay oo ka dhignay guddoomiyaal ka dhignay weeyaan. Xaq uma laha waxaanan ogeyn inay gudbiyaan oo ay tano kala sameeyaan. Arrintaas markaa waxa weeyaan waa haddaan nahay xildhibaanada golaha guurtida waxaanu iskala noqon doonaa talaan iskala noqonaynaa. Hore uga dhicin Soomaaliland kaas 30 sannadood jiray. Horta waxaan hore uga dhicin baa saa ka dhacay in xeer golo ka soo baxay oo sifo sharciya kaga soo baxay oo golihii labaad u yimaada oo inta sidaa maxaanku yidhaahdaa ayadaan la kala bixin oo loo keenin maxaanku yidhaahdaa in la soo hordhigin mudanayaashii aan la soo hordhigin oo aan haba yaraatee aan la taabsiin inta wiig la haysto isagoo dib loogu celiyo halkuu ka yimi waa maalintii koowaad ay dhacdo. Haddii uu xeer golaha ka soo baxa koowaad oo ka labaad u yimaado ama xeerka golo kastaba ka soo baxa uu maxaanku yidhaahdaayey ka kale marku tago ayadaan laga wada hadlin oo wax ka beddel lagu samayn oo kaabis lagu samayn oo aan sidiisa lagu qaadan sidaasoo kale inta halkii la soo dhigay laga celiyo waa tii koowaad ayadaan golihii inaan la ogeysiin oo shaqaale la ogeysiin. Horta waa tii koowaad ee dalka ka dhacdo, waana dembi weyn sida ay u muuqanayso oo ay galeen golaha guurtidu shirgudoonku ay galeen. Arrinkii wada tashiga ahaa ee laga wada tashan jiray ayadaan laga wada tashan ayaa sidaa la yeelay. Waa dumis qaranka la duminayo oo dadka la isku dilayo oo maxaanku yidhaahdaaye halkii hadduu xitaa qalad yahay laga wada hadli lahaa ee laysla arki lahaa ayaa mar keliya ayadaan laga wada hadlin oo golihii ka doodin halkii laga celiyey. Marka waxaanu aragnaa wax aan dalka caado u ahayn oo caado cusuba oo isku dil ah oo aan wanaag faraynin dadka ee xumaan farayo. Xeerkaa isagaa dalka oo dhammi wuu ka soo hadlayay, guurtuduu la soo hadlayay. Dalku waa dad, dadku waa dad nabad doonaya, waa dad wada hadal iyo maxaanku yidhaa wax isujiid ku soo shaqaynayay 30 sannadood ee Soomaaliland jirtay. Nimankaas maanta shirgudoonkii dalka waxay ka galeen dembi culus, dembi culus bay ka galeen. Ka galo ahaana waanu iska arkaynaa dalkana waxaanu leenahay nimankaasi waxay sameeyeen waa wax aan dadka raalli gelinaynin, bal haddaday goluna kulama socdo. Wax dalka raalli gelinayana maaha, waa wax xumeeyayna, waa arrin xumayna. Waxaanu leenahay dadkow
arrinka caynkaas ee nimankaasi faleen ayagay u gaartay kadib toonaada oo yaan xumaan loo qaadin dadka iyo dalka dalku nabad buu ku soo caana maalay nabaddii ha la wado oo ha la ilaaliyo nabadda nabadda ha la ilaaliyo kuwaasina wixii ay qaladka galeen dee waajibkooda laga mari doonaa kartoon lagu soo galay dhex yaala ayuu baan usaa ka aragnay dee in halkaa la keenabaa heedo cod lagu kala baxo waxaan imika la sameynayaana waa khiyaamo qaran waa khiyaamo qaran baa la sameynaya marka Soomaaliland waxaad moodaa imika intan dambe in la isu yara awood sheeganayo dee malaha xabad baaba la isugu awood sheeganaya dee xabad baaba malaha la doonayo in xoog la isugu awood sheegto sharci iyo cod baa dadka dimuqraadiyad baa lagu kala badiyaa ma yihiin dalalka xoogga iyo xabadda lagu kala badin jiray waxa iyadoo waxba la weydiin xildhibaanada waxba lama weydiin kowdi lama weydiin ayuu baa saakaawn iyadoo halkan maalkooda waa arkaysayba idin la mid baa anagu saxaafadda waayo biyuu ka doodayay maanta golo kowdi iminkaanu aragnay dee iminka waxaan u sheegaynaa inaan arrintan la qabin inaanan anagu kula jirin inaanan anagu ogeyn waayo golahaasna maamul buu leeyay golahaasna maamul buu leeyay kowdi ina soo hordhiga waa sharci buu kaga soo gudbay hadduu sharci kaga soo gudbayna sharci buu kaga soo gudbay haddii aanu sharcigii laysla aqoonsanayn dee taas ma noqos waayo golahaas cod buu isgeliyay codkii buu ku soo baxay weyn wada ogeyn arrinta maanta taaganna wax weeyaan dee waxa weeyaan iminka haddii aan baalkii indhaha laga ridayo dee waa dee qof walba uu fasaxaya baa filaysa iminka dee arrimuhu socdaan waanu way fasaxayaan uma garanayo xaaladdu halkay ku dambayn doonto dee waa inaanu sidaa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.